lama aqbalayo in karton mooye saxa ah dadka loo geeyo laakiin dadku waxay u baahan yihiin biyo ay ku baahi baxaan nabaday daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo ka qaadi doono injineer Cabdi Salaan Maxamed Muuse oo ku magac dheer injineer Cabdi Salaan Basbaas oo goor dhaweeyd xisbiga mucaaradka ee u cid uu magacaabay xogayaha biyaha injineer ku soo dhow telefishinka CBA bal ka waran dareenkaaga maanta way xamse xayid iyo telefishinka CBA ba aad baan u salaamayaa aad baan ku faraxsanahay dareenkayguna aad buu u faraxsan yahay ee xilkan la magacaabay ee ayna noqdo xogayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee ucid inaanu noqdo xogayaha guud ee biyaha hadii la yiraahdo kolka aad baan ku faraxsanahay 100% bal ka waran qorshayaashaada maadaama xilligan lagu gudey jiro xilli kaliileed oo dadku inta badan ay biyo la'aan ay ka cabanayaan abaaran ay ka jiraan gobolada Soomaaliland bal qorshayaashaada aad bulshada la wadaagi karto ee aad ku soo kordhin karto Soomaaliland maxay tahay iyo xisbigaaga xamsow qorshahayga guud iyo qorshaha xisbiga labadaba hadaan ku sheego kulay priority-ga way ugu weyn waxaan siin doonaa hadii la hayo wuxuu noqonayaa biyaha laana waxa lagu jiraa xilli adag oo duruufo adag ay taagan yihiin oo xilli kaliilaba lagu jiraa xilli jiilaala lagu jiraa oo dadkii ay biyihii aad ugu yar yihiin oo hadday noqoto goboladii iyo hadday noqoto caasimadii Hargeysa labadaba sidaa daraadeed priority-ga ugu weyn ama muhiimadeeda ugu weyn waxay noqonaysaa biyo noqon doonta qolka waxaan soo wadnaa qorshaha guud ee soo wadnaa waxa noqon doona ama aan kaga hawlgelinno hawshaasi inuu noqdo hadii ilaahay yiraahdo inaannu keeno oo aan soo dejino aan keeno daraasad waaweyn oo la doonayo inay dadku kaga baxaan biyo la'aanta faraha badan leh oo ay ka mid yihiin in dadka hadho tola dhaamam loo sameeyo biyo xidhan loo sameeyo ama daraasad waaweyn oo caymanka ku saabsan baan sameyn doona iyo habab kala duwan oo kale oo ah sidii dadku ay biyahan u qabsan lahaayeen insha Allah biid milahil kariim farriinta ugu dambeysa ee aad u direyso bulshada Soomaaliland maxay tahay farriinta ugu dambeysa ee aan doonayo inaan u diro bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay noqonaysaa oo waliba xagga farriintaas waxay ku socotaa xukuumadda ayay ku socodsiinaynaa dadku waxay u baahan yihiin biyo soo kale waxay u baahan yihiin biyo xilli adagna waa lagu jiraa oo dadku abaaray ku jiraan sidaa daraadeed ma ansaxayso ama lama aqbalayo in karton mooye saxa ah dadka loo geeyo laakiin dadku waxay u baahan yihiin biyo ay ku baahi baxaan oo dadku haraadka ay kaga baxaan sidaa daraadeed waxaan leenahay dawladdu hawo hagar baxdo biyana hal gaarsiiyo gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee abaaruhu ay jiraan iyadoo abaaruhu waliba ay sii kala jiraan xamse xayid wararka lanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.